wararka ka imaanaya gobolka shabeellada dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo marayay inta u dhaxeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad uu haleelay weerar ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 10 askari. Qasaaraha dhimashada waxaa la socda dhaawacyo soo gaaray ciidamada kale ee la socday kolonyadan. Sarkaal lagu magacaabo Sanaye Cabdulle ayaana la sheegay in ciidamadan uu hoggaaminayay. Colonel Sanaye Cabdulle iyo kolonyada uu la socday ayaa ku sii jeeday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu qabanayo kuraas ka mid ah kuwa xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo mid ka mid ah si gooni ah uu isaga u quseeyo. Askarta dhimatay ayaa loo qaaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, dhinaca kalena ah xarunta maamulka Hirshabeelle si halkaasi aas loogu sameeyo, halka kuwa dhaawacahana loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loogu daaweeyo sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la socday sarkaalkan lagu magacaabo Sanaye Cabdulle. Waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay weeraro u badnaa miino nooca dhulka lagu aasaa, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilooyinkii la soo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada kala duwan oo ay ka sameynayeen qaybo fara badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo kordhiyo ammaanka guud ee sugidda amniga doorashooyinka oo weli ka soconaya maamulkaasi Hirshabeelle. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.